سلطان إبراهيم نور أو كمدة مدح دغميت كرير سومالي لان أي أكاد لدورو شوين كي غلياش ديغان كي يوكيلة دا سومالي لان أي غودهان ديغان دا سومالي لان دوان كقبصومي وحونا دورو شوين كاسيكو بغادي قبصومي دودا مدحوينها تمرية دا سومالي لان مدانا موسى بيحي عبدي يقدوميها غوديغا كوميشن كدورو شوين كقران كسومالي لان سدوكلا وحوما هادنا قاي شعبوينها رير سومالي لان يعي دمدي كالدونا كقبغاتاي سوغيدا أمانكا doorashooyinkaasi doorashadii dhacday 23 May 2022 aan doorashada 23 May 2021 waxay ahayd mid xambaarsan shucuur iyo farxad gaar ah dhammaan ummada reer Soomaaliland u soo hoysay magacyo karaamo runtii doorashada mahadnaqeeda dhammaan waxa iska leh rabbigii macbuudkaha ee suurta geliyay sidoo kale waxa xusid mudan mahadnaqna ay nooga eegtahay xukuumadii uu hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi ee u bareedhay kuna dhiirtay een culayskii ay lahayd hadii ay tahay xaq kharash iyo hadii ay tahay xaq abni iyo hadii ay tahay xaq cadaaladeedba xukuumadaas uu hoggaaminayay Muuse Biixi guud ahaan iyo gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waan ugu mahadnaqayna waxaanan u leenahay Allaah idinka jisaysiyo waajibidi saara oo si milgi iyo sharaf leh u gudateen bay ahayd waxa kala xusid mudan in kooxdi ama madaxdi hoggaaminaysey commissionka doorashooyinka ee qaranka Soomaaliland gaar ahaan gudoomiye Cabdi Rashiid Maxamuud Cali Cabdi Rashiid Riyaraac oo isaguna isaga iyo kooxdi suba ay xooga saareen sidii ay ummada ugu qarnaqay lahaayeen si cadaalada musharrixiintii iyo axsaabtii ku tartamaysay iyagana waxaan leeyahay Allaah idinka jisaysiyo dhammaantiin. Dhanka kale Sultan Ibrahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Soomaaliland ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro jagooyinka maayirada dalka wuxuuna yidhi waxaan leeyahay kuwii la doortay ee loo doortay inay daboolaan ama ay awdaan ama ay ka shaqeeyaan baahida mujtamaca reer Soomaaliland qaranimada reer Soomaaliland iyo isku duubnida reer Soomaaliland inay ka shaqeeyaan kuway loo doortay waxaan maqlayaa xan oranaysa iyagiiba wada nidaam aan ku habooneyn ama aan munaasib ku ahayn xilkii loo doortay kuwaas oo la leeyahay waxay isku adeegsanayaan lacag ay rabaan inay ku kala hantiyaan ama ay isku muquuniyaan iyagoo doonaya inuu nin waliba qabto maskabka xileed ee ama maayarnimo ama gudoomiye baarlamaan waxaan leeyahay idinkoo u tuuraya shacabigiina idinkoo ilaalinaya qaranimadiina idinkoo ilaalinaya sumcaddii iyo sharaftii iyo milkihii ay inoo horseeday doorashadii inoo qabsoontay waa in aad si jecel leh oo muwaadilnimo leh aad uga shaqaysaan baan leeyahay hawlaha hortiina yaala waxyaabihii laydiin doortay waa in aad iskugu ixtiraamtaan oo iskugu tanaasushaan qof walba waxa uu qaban karo iyo kaabaasati ahaan halka positionka uu buuxin karo inaad iskugu ixtiraamtaan baan jecelahay iskugu tanaasushaan waxaan leeyahay musharrixiinta u soo baxay qarankan haddii ay u soo baxeen gola deegaan iyo haddii ay u soo baxeen gola baarlamaanba dhammaan waxaanu idinka fadhinaa shacabigaygii idin soo doortay sidii aanu idinku dooranay cadceedda idinku taagnayn waqtigayaga idinku hurnay
in aad idinkuna noogu soo abaalcelisaan oo aad noo ilaalisaan oo aad uga shaqaysaan baahidayada iyo danahayaga waqtiga yar ee gaaban ee aad xilkani haysaan. Waxaan aad iyo aad idinku aanaan fariintan ama waanadan aan idinku soo gudbinayaa oo aan jecelahay inaad ahaataan kuwa ka dhowrsan wax kasta oo xumaan ah. Waxaan jecelahay inaad ahaataan haddii aad tihiin musharixiintii la doortay ee ku soo baxay codkii dadka inaad ilaalisaan qarannimada Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.